الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتيها بونضا وديالي دي لهانتين ملك ستوى الدنيا دا على ذي ذكاة شوكتان كسو دوادا حلقات كلا وكمي ذا برنامج كيني تحناها يقالين يلا كلان كقراغا دور كني وحا نسي قدو يجدونا لغناها الله مقع بحي تاريخ نولاليد كي مدحويني هوري السومالي لان عبد الرحمن طور الله هون حريسته وحا حال كان يقول سوغان اسلام مركاسين برنامج كي وعا السومين قراغي وقلن غاتي سيدو حوك تاسي وكايدين لها وعبد غني عبد الله آدن وهرين كسر له عبد غني سي بي تي في يو برامج كا نقلين عاد بعد ما تنتهي لقنا هنا ذوق الانقاضي أيينه سجود وضل مريض أنا بلغ وهرين وما حي حكته وقال لي بوجني بوجني جودهان وتاريخ نورلات كي مدحوينة هي سومالي لان جهري عبد الرحمن أحمد علي قفكو مركو ده تاريخ إلا الحدمية سنضاد أهو ومديس كله هو جامين تهدي يتلذي ذي لين عكلا وحنا نقول يا مركا وكدو كان تاريخ مدت تي سومالي لان تهاي تيك بدها سومالي إن واحد شراء إنك صاي ضد بغني كراني يعني عبد الرحمن طول الله نحرسته حتى نبل محد نمشي كرت حتى نقول لي تيس عبد الرحمن أحمد علي طول لقونا نيس شراء وحول الأشياء لادي كن سكال بول كوبي صدقني wuxuu kamid ahaa barbaartii ugu horeysay ee wax tacliinta Soomaalida lagu bilaabay hadana waxbarasho u tagay dalka Suudaan wuxuu hadana kamid noqday shakhsiyaadkii ugu horeeyay ee gumaystay Ingiriiska kolkii ay soo dhawaanaysay waqtigii gobolnimadu oo ku u dhibay maamulkii degmooyinka iyo gobolada Soomaaliland siyaasadu wuxuu ka soo noqday labadii gobol ee Soomaaliland ba Barasab هرجيسية برعبة. ها عبد الرحمن كدي بوح النقضي ميت كم ده دبلوماسيين تيجوا مدة دلارة وقونا كرتي ده بدنا سوماري ده سوماري صدق كيس سنة دولة دي ودي هري لبعتن سنة دبلوماسية بوها وانك حرير كقطة دلارة شعبي يا أمداد يا دولة دي السودان يا سوماليا وحويين سمي حرير كاسوي لايم كتاعن كدي هدنا كالموي كلها دقالكي إثيوبيا يا سوماليا كلان إن دبلوماسية أو هليي كوة دبلوماسية دايوها ماركي دمنا هلقن كي إلا ونقضي قفكي كوكو ليشتي إنو حرايو دالك جمهورية سومالي لان ماركا شخصي كان نوع عاصبوها سياسة دا سومالي دانا لحدن كي سنوه وحويان مامل كي دي تريد بسوچري inkastoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo isku lahaayeen haddana maxuu kaga duwanaa wal oran karaa Cabdiraxmaan inkastoo horta jiilkii markaa wax bartay Cabdiraxmaan wax weeyaan xilligiisii ay ka kartay aan qabaan oo sidaan qabo inay ka kartay badnaayeen kuwa imika oo rag dawladnimada ama siyaasada aan sabab soo gelin baa lama sheego baa la oran karo intaas ahantii sidaan kuwa imika marka horta wuxuu kale simay mooyaane wixii uu kaga duwanaa waxa weeyaan horta wuxuu aanin aad u historic badan wuxuu aanin ummada ku dhex jira wuxuu aanin aragti dheer siyaasiyiinta iyo diblomaasiyada ee la heer sare ka gaaray xiliido badan oo waxa weeyaan dibadeed oo carabaha iyo yurub leh lahaa nin inta uu siyaasi yahay iyo inta uu yahay aqoon yahay ay intuba ay laysku dhawaayeen sinaayeen marka dadka qaarna ay ilaahdaan ma dee Cabdiraxmaan inuu siyaasi ahaado waa more intellectual buu ka siyaasada marka wuxuu kaga duwanaa oo kale dadka aan talada umadeed ragba isaga soo gala ama inay iyagu dana gaara ku gaadhaan laakiin in hoggaaminta iyo goobaha looga taliyo Soomaalida iyo Soomaaliland uu soo galay inuu umadiisa gaarsiiyo meel isaga uu markaa u muuqanaysay iyo guusha kol hadba ay ku haminayaan waatay taariikhda qof hal door ahaa oo bulshada magac weyn ku lahaa isla markaasina geeriyooday in la dhiteeyo oo la qoro caqabada noocyay ba ku gadeen bal oran karaa wallahi waa bidan yihiin oo ma hortaa waa waxaan intaana bilaabinay markaa qof dhalinyaro ah oo masal waxa weeyaan taariikhda inuu naga ma qorna waxaan nahay talabaadna umad hadal dadka taariikhda Cabdiraxmaan oo kale laga doonayaa waa dad waayeel dabadeed dhalinyaro
حقت ده تاريخ ده صنوع اللي ده مت حساسية هي مت وحوية إن منال ده هرتوا هرو كل سنة ده إن كذب توحي حساسية هاي وحي عن هاي نيو يسقى ده سقى ولم مغنيس أو كوجو آمنه أي هرتوا حيو بحنتي كل سنة دي إن الله تمعد ده نقف كسيدو كوجو كل سنة عدو أي كوجو هجر بحية إلى وحوال الطوبة يا أو وحوية نقف كنو كتلو وحنا حقيقي تجي يوم بيشرني مركل مركل دليل تاي وح عقب ذا كاوري من وحوية إن ده الجوي رايستوي من إسا وحي من إسا إن حق قف كسين لها وكابو ما رايستي سونا وحي من إسا إن حق قرال أهو دكمة أنا دي دنا هلينو طريقة قف لي وحسلي ده سون ومدينة إسقو وقا وحتر سوية شنو سوق دبينا هاي أيوم ميد ولا بردو كمت كي رأي عجلة ديو هاي ميل كويست والباين لجاي بين قن إسا مركها وحور آدو أدق بيوغرافي قفك إنت هاسو سنة ضوضة أو إنت هاسو طل مريس أو دتك مركها وحوي لكن عقبة وحوي وحوي يعني إن قفك كريديبيليتي جيسو يعني لنكلا مركها اللي هذا كلسوني لجارك تاسو عن سوون كروا فرع إنه قفك على سحب بدن كهلو ويل يا قبلا بدن كدي واتهاي دين إنت هكلم الله ويدين تحسي مثل عند عدوين يحبو أدوقاتي إنت طبعا دكوا بدأ سوا بحدا كدب وتشعلان هذين طبعا هذا مقصود أرتو سيدوك الواحد لو من هين طبعا كوبات ده فرك يديبه وحير كدب وين ما تاي يدنا محط حتى لقش مثل وده بوجو second edition kii yeelanaya kii saddexaad uu yeelanaya wax mar la wada soo wada qaban kara ama la soo ururin kara ma jirto xog aanan markaa helin oo ama xog ku qornayd oo faahfaahintii ka badan aanan dhiilo ay soo gashay way jirtaa qaarkoodna waxyaabo cajiibka waxa ka mid ah dad aad markii hore raadiyay oo ama xogo qoran hayay oo iyagiina markuu kala soo baxay aniga oo dub ugu doonanayay soo do ila soo doontay ba jirtaa saad soo noqon saaqof kan tolo markii hore muxuu de intan waa hagrani marka buuga daabacadiisa hore way gooday laakiin second edition kiisi oo waxaan isleeyla 100 page ba ku biiray oo xog ah oo document ah ayaa ay waayeen tawaan soo galay ajiradii qodobadan soo galay waxay soo galay document kale waxay soo galay shakhsiyaad kale oo xogo qaar kood wax ka ogaayo aniga toos ila soo xiliray oo inta baa sax wa tahay markana hadii aan istuufayno kaalintaada qoraalka ma jiraan dhiganayaal kan ka horreeyay ama kuwa ka dambeeyay soo wado oo halkan aynu daawadeeshu ugu sii bushaarin karno way jiraan kuwa ka horreeyay oo dem buugleeda gudguda jira oo subtitle-kiisu yahay faandarada iyo farsamada xumada Soomaalida kaga dhacday dowladnimada marka gabay hadraawli yahay oo leeyahay gudde dowladnimo ka horumo kala soo bixi doonaa uu sa qoraalkiisu ku horay kan imikana kuwa soo baxay jiray sanadkan oo buugii gudoomiye saddexaad ee ururkii SNM Cabdi Qadir Koosaal Cabdi buugiisu oo sanadkan aynu ku jirno soo bixi doona buug kale oo aan ku ururiyay markaan buug Cabdi Raxmaan waday caqabada aan dareemay waxa ay dadku wixii qornaa ee kayd ahaa ee document lahaa qof walba meesh gurigiisa iskaga haya isagoo wax uga faa'iideysanayn ama ummada uga faa'iideynba marka si aan bal u furo dariiqa dadka cilmi baarista taariikhda sameeynaayna aan ay uga faa'iideystaan ayaa waxaan go'aansaday inaan wixii aniga intaan waday buugan iyo kuwa kaleba isoo galay document inaan tuu ku ururiyo oo taariikhda sayo kala horeeyaan waa wixii marka ururkii SNM 1981 kii ilaa 82 kii ilaa 91 wixii xafiisyada ka soo baxay sida dhigid waayo barnaamijyada siyaasiga ah ilaa 83 baan hayaa heerarkii oo kala duwan baan hayaa si marka dadka mustaqbal taariikh ka qoraya aanay ugu noqdoono tii aanu maray kale aanu marin kaasuna uu soo baxayaa laakiin waxa ugu weyn soo baxaya waa kan second edition kiisii iyo buugga Cabdi Qadir Koosaal si wanaagsan hadii aynu soo noqono taariikh nololeedkii Cabdi Raxmaan laan xariistay waxa jira in 1996 gudaha Soomaaliya ay doorasho ka dhacday dadka qaarna ay yaqaanaa fowd khasaaray doorashadaasi Cabdi Raxmaan wuxuu isku soo taagay xildhibaan bal arrintaasi maxaa ku gelinaysa sida wax u dhacay ha doorashadaas Cabdi Raxmaan wuxuu isku taagay ee xisbiga uu furtay shan farood iyo calaamad marka uu yimid qorciiska sharaxay
isagoo ambassadorka ee Sudan oo xilka aan laga qaadin ayuu Price ka sharaxay marka siyaasada xilliga cidii talada haysay ayaa inaan doorashada ciidan iyada doonahay aan soo bixin ku heshiiyay marka madaxweynaha hore ee Soomaaliland maxaa jiraan ciqaab iyo xilliga madaxweynaha Cabdirashiid iyo Yasiin Nuur oo sii kale magdhaha marka Yasiin Cabdiraxmaan oo saaxiib ahaa waxay ku tusaysaa sida aan iyagu heshiiska galeen ahaa inaan qofayna doonin soo baxo soo bixin mikrofoonu siiyey Yasiin burco ku siiyey Cabdiraxmaan si uu ololihiis taasoo madaxweynihii markaa maxay jiraan ciqaalo dee Cabdiraxmaan isku ciyaal hayeen markuu ogaadayna uu ka xanaaqayo dub markaa la isugu keenay intuudii markaa Cabdiraxmaan muu soo bixin ee doorashada maahna isagoo kaliyatee xilliga markaa nimankii hayay talada waxay ku heshiisahayeen inaan intellectualkii dadkii aqoonyahanka aanay soo bixin halkan Cumar Cartiye oo lala dagaalamayey Cabdiraxmaan baa ka mid ah qof kasta oo ay u arkiyeen inuu iyaga doonistooda ka hor imaanayo may waxaana la yidhaa marka iyaga soo dadka wax ka qoray waa doorashadii abid ugu musuqmaasuqa badnay taasoo kale aanay soo marin Soomaalida waa saxiix oo si wanaagsan hormada saddexaad amaba otobka saddexaad ee buuggu waxuu ka hadlayaa amaba uu istuul taagayaa khibrad ku siman 20 sano oo dhinaca diblomaasiyadda Cabdiraxmaan uu lahaa bal hadda haddii aynu dhacdooyinkii muddada 20 sano ku gadaanaa aynu adinoo soo qabtaa qaar ka mid ah weliba si gaar waxaanu doorbidayaa doorku ku lahaa dagaalkii Salisbury Cabdiraxmaan Axmed Cali horta labada wadan ee 20 sano ee diblomaasi ahaa labada wadan ugu badan ee Suudaan iyo waxa weeyaan Ethiopia waliban Ethiopia oo meesha shaqada badan ee Suudaan saaxiibtinimo sameeyay iyo laba shacab oo waa markii ugu horeysay ee fanaaniintu isu talaabaan oo markuu tagay ee la magacaabay Islaam sanadkaasba waa labada madaxdii ugu sareysay labada wadan baad ee isu talawday oo isdhaafsatay booqashooyin Ethiopia markaa wacdara aad u weyn balaan buu ka dhigay Cabdiraxmaan oo diiwaaninka keenay heerka sirdoonimadiisa khusladan sirdoonimada sida dee raggii ay ilaa yaraantiisi qani waxay dhahdaan Cabdiraxmaan waa ilaa wax yaraantiisi ku jiray waka caagisay in jaa maxaa qaaliba kale ku jirta buugga in safaarada Ethiopia ay ku lahayd Soomaaliya maqdisho diplomatka ay soo dirtee diyaaradda la soo saaray wasaaradooda arrimaha dibadda haddii si loo soo diro mar inta ay madaarka markay madaarka isaga usoo degaan buu heli jiray Cabdiraxmaan koob yani waxay sidu markaa wuxuu ku dhex beertay laankasta dowladdiya cid buu dhex samaystay waana ninka keenay soo gudbiyey walmaadkii dhammaa ee ay lahayd Ethiopia haddii matal Soomaaliya soo weerarto siday isu difaacayaan ciidankooda rukla degayay waa xogtii dhammayd ee ay ku dagaalgeli lahayeen oo dhan ayuu soo diray wax weeyaan Soomaaliya markaa waxay oran jiray sida nin ka mid ah saraakiisha Ethiopia shaydaankii Soomaaliga haban oran jiray ayaa shaydaan waayo dee sidu ninkaas uu fikirayo iyo sida uu waxa weeyaan uu xogta iyo u qaadanayo waxay ahayd wax aad la yaab leh runtiina guul weyn oo isaga dee bilad lagu siiyey sidedinkii qarankiisu ku siiyey buu ayuu ka soo hooyay dagaalkii 77-kii marka halkaas sidedinkii marayna uu bilada ku qaatay inuu dagaalkaasi kaalin weyn ku lahaa wax yar kadib isrin baa lagu dhawaaqo la aasaasay sidii ognahayna Cabdiraxmaan wuxuu noqday gudoomiyihii ugu dambeeyay isrin bilowgii hore sideebuu ugu beelay ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee isrin kaalin noocmaa buu sii halgankii ka qaatay markii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali markii COVID state-kii loo soo diray Imaaraadka marka dhaqdhaqaaqyo waaweyn baa ka socday gobollada qoomiyada Soomaaliya cadaadi sida markay soo tarayay wuxuu ahaa nin si dhow ula socdaa xaaladihii markaa deegaanka ka jiray sheekh khamiid culimadii halkan xeerti beerato ayuu xilligaa imaaraadka ku casuumay oo xilli joogay oo isagana aad u wareystay markaas waxaa geentay labiyo statenkii saddex statenkii uu usoo diro warqad soo dambeyja maxamed siyaadar oo dhibaatooyinkii uu ka geysanayay guud ahaan soomaalidana uu geysanayay gaar ahaana waqooyi uga geysanayay December markaa xilli ku beegan saddex statenki ayuu tegay London afar statenki bilowgiisina waraysi baabay BBC-da afka Ingiriisigu ka qaatay markaa xilligaa Axmed Siraay isugu yimaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliland
oo iyaguna la joogay ee deena doorashadii gudoomiye waxa loo doortay SNM dhexdeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo Cabdiraxmaan ka wuxuu noqday ee wakiilkii Ingiriiska ee hadana marka qaarada Yurub ee arrimaha dibadda hadana noqday xogeyaha arrimaha dibadda ee ururka wuxuu ahaa ninkii furay SNM saaka ka hormay lahayn xafiis Ingiriiska gudiyadu way jireen laakiin xafiis rasmi ah ay ku shaqeeyaan ma lahayn isagaa sameeyey marka intii ka horeysay sagaashankii uu gudoomiyaha noqonayay dhaqdhaqaaqiisu wuxuu badnaa inuu culays xoojiyo oo culaysyadii dibadeed ee diblomaasiyadeed ee taliskii Maxamed Siyaab Barre soo saaray masal waxaa jirta iminka dee Afrii State-kii markuu joogay Ingiriiska oo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa ay warqad rasmi ah u qortay Ingiriiska taas oo ay kaga cabanayso joogitaanka Axmed Siraanye iyo Cabdiraxmaan Tuur taas waxay ku tusaysaa sida ay u dareemeen yani cadaadisyadooda dhaqdhaqaaqyadooda diblomaasiyadeed uu u taabtay markaa taliskii Maxamed Siyaab Barre iyagoo markaa doonayay inay amaanayaan dowladda Ingiriiska inay dad noocaas joogaan oo ka qayb Soomaalidii dowladdii Soomaaliya marka Cabdiraxmaan xilliga culaysyadaas arrimaha dibadda in la xoojiyo taliska la saarayay dowlado badan iyo taageero badan laga jaro safarada uu ku gaalabixinayay ilaa carabaha ay ku ahayn waxa kale oo ahayd inuu ka qayb qaato sideediba waayo nin dee wuxuu ahaa ka soo shaqeeyay xilligii markaa gumeystiina ka shaqeeyay dee governor ahaa dowladeed intii ka dambeysayna ku leh qabaailka Soomaaliyeed sumcad aad u weyn oo wanaagsan inuu ka qayb qaato xataa bal jabhadaha iyo sida kolba umadanayo SNM dhexdeeda door kale oo weyn buu ku lahaa isaguna oo ah xalinta khilaafaadka oo khilaafkii ugu weynaa ee jabhadaba xilligeedii la gudidayay fulinta la kala qaybsado wuxuu ahaa dee 9 qof ee dibadda ka yimid Ibrahim Egaag iyo Cabdiraxmaan iyo Omar Cabdiraxmaan Ustanbeed oo ahaa oo xilligaas soo afjaray khilaafka jiray marka doorarkaas ugu weynaa oo ku lahaa inuu arrimaha dibadda iyo magacii jabhada ugu dambeyntii waxa uu Cabdiraxmaan noqday gudoomiyihii SNM ee baahda doorashadiisii in noogu ogeyntii uu talada hayay in furashadii ugu weyneyd ay dhacday oo si rasmi ah loo qabtay magaalooyinkii waaweynaa ciidankii loo jibiyey bal hadda dhacdooyinkii intii uu gudoomiyaha ahaa iyaguna dhacday baad ayay dulmar doonta Cabdiraxmaan Axmed Cali 9 baa loo doortay gudoomiyaha ururka SNM waxa la sharaxnaa 3 qof oo kale ilaahay sayse uu ku guuleeyay ballankii uu maalinta qaaday oo ahaa 6 bilood inuu dadka oo xorreeyay dalka ayuu kaga soo baxay marka waxyaabuhu uu sameeyey waxa ka mid ah isagoo waayay aragnimadii uu lahaa jabhada ee dhexdeed iskhilaafaadkii dhexdeed jiray iyo mid jiray horta bal inuu ruux cusub iyo cusub ku soo ururka xogayaalkii uu sameeyey waxay ahaayeen intooda badan qaar cusub sidoo kale xilligaa waxaa kusoo beegmay inay yimaadeen xilligii saraakiishii waaweyneed ee Soomaaliland ururka soo jeeday ee xilligii qaarkood Ingiriiska daay wax barteen inay yimaadeen dabeena guddi dagaalbinin oo dadkii khubarada ahayd oo dhan laysugu keenay inay istaraatiijiyadii dhigaan sidoo kale wuxuu ahaa gudoomiyaha keliya tee looba ogolaaday inuu maro xiriiq xuntiga Cabdiraxmaan ka hor muu mari jirin xiriiq xuntiga gudoomiyaha SNM isaga intii xerooyinba uu maray uu dadka taa kulayntii ciidanka iyo wixii dhaqaale la heli karay inuu qaliyadana qaab kale uu maro ahayn dadka xataa qaxuntiga waxaa qabantida ay qaadanayaan wardee markaa shidaal loo bedelo markaa loo bedelo aankii talabaadna nin gaangal badan ku leh buu ahaa isagoo dhexdeed oo dahu badan inuu ka helo wax kale uu sameeyey xilligaa in aan dee waqooyin ka socon dagaal biya loo magaaladii Muqdisho iyo halkii uu fadhiyey Maxamed Siyaad Barre markaa maxaa faarac ciidii iyo USCD in la xogeeyo oo markii uu qabsaday waa kee Ethiopia ay hadiisi soo raaceen isagiyo jabhadii kale SPM taas waxa ay ka ay la kulmeen madaxdii Ethiopia madaxdii Ethiopia oo ka dhameeyay inay caawiyaan wixii ay SMC lahaayeen ba inay sii ay USCD waa kii markaa dee xabadu ay ka bilaabatay wax weeyaan Muqdisho iyo xaruntii uu fadhiyey markaa taliskii Maxamed Siyaad Barre marka waxa kale oo intaa berber socotay iyada laftigeeda Cabdiraxmaan hoggaamintiisu mid aad u tayo badan inaan ku koobnaan focus ka saarin dagaalka iyo sida loo hanayn marka uu dhamaado dagaalku
يدك سومالي يدك قبائل أقول لك القبيبي لفت جود السيدي بين قنية حالته مرحبين عنه وحكي جودي وقبائل كي قارقار وإلى لندن وودي ومثل ده وقاره في الواء ودك هو ودعس دولتهم حكى لقبانينا سيد أنا لك أخر لقبان وآي نوبع من إينا الباطل يدشو قردو ما مصمس مع واسا نغس ولكسية دريكة ديدي مرحبا بدا سويسكو ودي وانا توسح لدونتا حرين تكدي بيناني سومالي لانكارعين waa xilbaatooyin oo dadkii sugay. Aan wala soo gaaday dalkii oo si gudbiga gacanta ku dhigeen SNMT. Waxa loo doortay Cabdiraxmaan gudoomiye madaxweynaha ku meel gaarka ah أي تاجين هذا مرحلة ده أنت تاجين بيكون شو حرانت؟ هل قاعد إحنا لو اللي بيجي هل جنبه وينو بدهم يو نورا تذكر واحد لعي ده دالين تواصل نقول واحد فني حريق حنتيجا هي سجوين لها ما حد يا ما نسينا بقى تقول حنتي ما كبر حاله ده كل يكون نوران دولة دي مركات اللي تجلس هاي نعم إيش كبر عبد الرحمن مركا وحكومة ليستي wixii doonistii ugu weynay dadku yahay miyuu ku ilaahay ay doonin oo ah inay waqti u yar maadaama intaas oo dhan ay dadku hayaan ay wada kiin ku soo galaan taliskiina wuxuu way markii la soo galay inayada marxaladii kala duwan ee oo marxaladda kala duwan markaa hadii dadku markaa hore ay baahidoodu ahayd inay soo galaan oo taliskii kali taliska hanaa uu dhaco markana baahidu leey taliskaas wuxuu ku shaqeynay qaybiyo xukun qabaailkii markaa waxay u qaybsanaayeen Soomaaliland ee qaar markaa taageeray iyo kooda markaa qaxoonti ahaa iyagu aan dagaal kula jiray taliska maxaasiib hadaba intoodan ila waxa dhici lahaa Soomaaliland markaa konton kun oo qof oo hubaysan oo islaama oo xilligaas ay soo galiyay inay dhexdooda ama islaayaan ama qabaailkaas sidii ay u kala taageersanayeen ama qaarkood uga soo horjeedeen taliska maxaasiib barahay isugu dhacaan ha Cabdiraxmaan hoggaamintiisu waxay keentay in aan labada midna dhicin oo waati aan eraga kula markii hore inuu qabaail ku dhaah kala qabanina sayid aanu kula qaban maamul sameystay waxa hadana ku guuleystay markan kala guurko oo baahida ugu weyn ee dadku qabanay tahay nabad iyo xasilooni iyo inay xataa deed ay dadkii la deganaana ay la isu keeno inuu iyadana guurka gaaro January ba la soo galay February ba shirkii barbaraad dhacay oo ay isugu yimaadeen kuwii taliska maxamed siyaad barre dadkii uu kala qaybiyay ee qaarna taageersanay qaarna ay ka soo horjeedeen oo ay ku saxiixdeen halka heshiis lix qodob ahaayo nabad ay ugu weyntahay in is socodkii iyo nabad la wada qaato taasuna waa wax aad u weyn oo aan ka suurtagelin Soomaalidii kale su'aashan dambe ah aragtida uu ka ahaa midnimada iyo ka koox Cabdiraxmaan Axmed Cali oo waxyaabaha horta midnimada iyo boonistaag Soomaaliland aad looga hadlay Cabdiraxmaan ku saabsanayn xaqiiqda horta shirkan burcaba iyadoo la gaadhin oo aan gooni goos waxa taas oo dhan ka horreysa horta Cabdiraxmaan Axmed Cali qof kasta oo Soomaali ah ayaa wuxuu la doonayay wixii uu markaa doonayay ka koonfur joogana dee inuu helo xorriyad ka Soomaaliland joogana uu helo aragtidiisu mar walba markaa ay ka horreysiyadii ka horreeyay May 91 waxay ahayd inaan sidii hore wax aanay wax ahaanin oo Soomaaliland iyo Soomaaliya aanay sidii hore lixdankii aanay ahaanin markii hore dee wixii la isku qoonsanayay lagu qoonsanayay wuxuu ahaa warbixin kaliya agtii hore lixdankii caatifa baa lagu dhacaa waxa lagaa shaqayn 91 inaan caatifa lagu dhacaagin oo sidii baynu isu waafaji karnaa inaynu helno doonisteena oo aynu ka baxno midowgii lagu rungoobay dariiqa ugu wanaagsan ee ugu qoman ilaa Cabdiraxmaan iyo ummaddu waxay ka midaysanayd inaanay midnimadii siday ahayd aanay ahaanin dadku ay xaq u leeyihiin in wax weyn Soomaaliland ay dub aayuhooda uga tashadaan laakiin wuxuu yahay halkii sidii hadii loo marayo Cabdiraxmaan isagu waxa hagiisi waa aragnimadii siyaab ugu lahaay leelayd ee siyaasad dunidu siyaabay dee wax weyn wax looga helaa sidii ayaa looga helaa oo istaraatiijiga markii uu madaxweynaha noqday dee Ethiopia safaradii uu ku tagay safarkii koowaad uu ku tagay oo Axmed Shamiir Sultaan iyo barka wasiir ku xigeenka ee magaalada ayuu ku helay Yusuf Ismaaciil sanad Yusuf Leegyo waxa weeyaan
استراتيجية بلها لبا قدوما بلا سمي حزبي إثوبيا يكي أسنم لبدا قدوما كاسم عنيسا حيث وافقين من السنوية يسوين إثوبيا يسمعين لنا وحوية ملا ميد ولا نبطون تحي عيكا شقين نبطا كنفور طبعا نسنا إثوبيا يريتين لأوك لبحية أي سومالي لاني سومالي لأوك لبحان وحيلي قانا الدمركا جبه ديو يسيو مواقفتين لسعوتي أي تاقير سنايت مركا تيميش بتقلي تدخين تي اللو قرد كاهيت اي آني يو دنتو دخاس كاهم كفكري سيوم باكين تاي عبد الرحمن مركي دنبانا دي واكين كشغي سومالي لان سيامي وزارة المادية حيانا نقول ككلية بايبر كشرعية كلية إلا إمك أقول حلق عبد الرحمن بلدية وزير البيت سواء ودي قضية سومالي لا أي لها صفر كيك هو أدنى وكيف بدأ بحي سيو مركا مقعي يدد روحي هايين ولا عبد الرحمن سيكا سيو تشيدي وكان مركي قوني سيو تاقي بعدين وان قوصنا الله سوى نقوشنا من الحبناني دي وبالدوية هاد السلم وحلقي عينوال إليحنا كيبح عينو كل اسم oo xufur furay waatay een wuxuu noqday madaxweynihi een muddo laba sano ayuu iyo xilkayn waxa hada dhacdooyinkii intaas ii dhacday badiyadana wixii buuga inuu ka hayno inoo qoran abdul mari dooda waayo kabla waxa weeye protein duridu la socoto ee dadku way soo galeen way yimaadeen wuxuu ku guuleysto kale nabad iyo shaqay iyo qabaal kale soo keeno marka ma ahay sidii waxay tahay hadaba dadkii dugdiyay jiraa ee dadku xad iyo ay dadku u fuqraan dadkan ee magacii Soomaaliland iyo qadiyadii ina bulshada laga gaarsiiyo ee safarkii koowaad oo soo ku baxay 91 dadna wuxuu maray ee Jibuuti la tagay Suudaan ku tagay Itoobiya ku tagay Yemen ku tagay ee Talyaani ku tagay ee Ingiriis ku tagay wasiirka arrimaha dibadda ee Saudi Arabia wasiir tabay intaabana wax la siiyay bal in xafiisyadii dunida ee la dhigo ee go'aanka halka dadku shacab way gaareen iyo waxa uu baahinay baahiyaha jira أبغاش ديت حتى كي كنا وزارة دي بلا سمي شروع بلا سمي حرك صعب هذا كم يضل نقول شري صعب هذا واحد سمي تعريف دي أو كذا كل شيء نسي وعمر كي جوري سي سمع لما كلا سمي عيدا كعشرة إلى أنني نعم كمالية وكذا واحد كلا سمي إن بوليس كي جوري حلق على أساسي سكن عبد الرحمن عمل عبد أساسي إذا بدأ غرنا كين يقلب تقول تدل لا بلابو إن هذا ساكن بده هاي تسيبط وات هاي وهم برضه به رضي خص قال بقول صدق حس عشانك أنا راح ذي أيوة مركز رئيس كسر تاجين بدحويني رسمي أنا قرر بدو كلاسي معاملات شمالا حلق إجال بلا ترتمي بل حاسة ولا أنا كراين عبد الرحمن دي بلود درو ماي صو شغوين كاس قبطي أو مدد أي سحل كاي. عبد الرحمن أحمد علي يا محمد حاشورا قال ده وابو مركا إنه تاجر هذا مدحونا هلا وابو هذا ودلي إني من صاحبنا وهاي إني من ده كل كيس هذا كورنا وهاي عبد الرحمن قال لما دورن وهاي nidaam yakhle duun ba Soomaaliland marka la soo dejiyo oo habka haykalka dawladnimo ee qaabka uu noqonayo mar ra'iisul wasaaro noqonaya ama madaxweynaha wax weeye madaxweynaha ku xigeen buu noqonaya qaar ba soo jeediyay aad aragtay imid ee ma shan madaxweynooda siman marka nidaamyadan ba inta badan Cabdiraxmaan ka wuxuu ku dadaalayay in dadkii uu halkan isugu yimid iyaga iyo midaysan iyo taladii midaysan in ay iyagu doonistooda wax ku doortaan taasuna ay keento marka inuu sida ugu qiimaha badan la isaguna oo la shaqeeyo wat hay kadib kulankaasi markii ciyaal la doortay
تضمن واحد أحضان عبد الرحمن وحد ذلك وقلت لي حقوق ولا حسيس جيو يعقل لا يقولي بتي فوض قصاري وعلى طري أنت بدل بالعرض تاسي سيد وكرتاه واحد شخص لا يقول لي كافر واحد شخص يدحي عبد الرحمن يعقل مشرين كلا دو كلا عرقت دونا شجر وشرا لكن واحد شخصية تدخل وحرر كدونها والله اسكتيب بدن الدوني اللي قول عريميو حكومة دامركا سمال وددك هوركا عيانا يهين كو عبد الرحمن مركانا دي واركي نمان عن وعي قراد كو دوني سيدا وينين هير دولة نمو انتي اما كعانا دينا انتا وقوب بدنا تاليسكي سيا برايما انتي دولة نمو دشرتينا دي هان قاضي مركا وحنا وغي هقاميا كليا وقلاضين لبتيسا نمانو دي لن يرو اركا عيان اكو عياران مركا وحكور يميد aragtii ragaan aqliyadoodu ku dhisnayn tudhaale umadeed anay ku dhisnayn war ummadu marxalad ay hadda maraysaa qiimeynteeda oo marka xilliga la marayo waxa weyn dadka daga 10 sano dadkan qoontii ahaayeen 10 kii sanado Cabdiraxmaan wuxuu ku guuleystay Xasan Ciise jaamacada ku xigeenkiisa habadii 6 bilood 9 bilood inay ku xoreeyaan bal imkana in stage la gaarsiiyo ah bal dadku xisaabay noqon karaan ataa iman karayso cidaasan ka aragtay duwana mucaaradaya xilligi ay maraysay dadka in dub dejinta la sameeyo ee Cabdiraxmaan Axmed Caliina deen lagu doortay burco ayay iyagu bilaabeen higsiga ugu weyn ee lahayna wuxuu ahaa dagaal suqay inuu dadka dib u dhaco magaalooyinka qaar ba deerirka lagu qoray dagaal suqay waa laga maarmaan marka waxaan ku soo ururin karaa dad Cabdiraxmaan aan waxba u arkay oo metal deen wuxuu ahaa Cabdiraxmaan gudoomiyaha dhan ee mucaaradka liga calan astow ha wuxuu de madaxtooyada u degna jaamacada marka Cabdi Raxmaan Nathan waxa kamu soo qaadin waxa ay sameeyeen laakiin iyagu albaab walba oo maxal deen madaxweynaha xilligiisii wuxuu kaga shakeenay khudbadiisii marka dhageysato 19 daqiiqo weeyaan Burma wixii koor yimid oo madaxweynaha de qasri madaxtooyada rasaas loolo soo loolo yimaado in waxa weeyaa madaxweynaha isagoo de socda gaarigiisii gaariga qaranka laga la dego oo gaariga la qaato waxba uma arkin in la ilaawo do dem ay kabi si timi marka dambe waxaasna rag day ila maanta qaar ku day nool yiin oo iyagu ay garashadoodu heerkaas isay oo heerka ay taageen halka madaxweyne Cabdiraxmaan waha Soomaaliyo dhan horta bal guud ahaan si gaar ah Soomaaliland inuu la doono oo ka shaqeeyo bal ummadan badbaadadeed iyo dhismeeda oo heerka taagnaa iyagu heerka aqliyadoodi garaadkoodu taagnaa waxa weeyaan waa kanbar heer hebela iyo kanbar heer hebela iyo kanbar heer hebela marka isagu waxba iskaga mutirin jirin waxba uma arki jirin waarig ciidan dad iyaga ay saalan noqotay waayo masuuliyadda hoggaamiyaha ay tahay kan xataa san u dhaqmay iyaga kala bay isagu madaxweynuhu ahaa labadii inuu badbaadiyo okay okay what hay wixii saddex iskaashi ka dambeeyay waxa uu wareeyay dhinaca ay koonfurta sidii ugu nahayna koonfur laba garbo iska soo horjeeda oo hubka isku qaatay ayaa iyaguna ku socnaa markii halka tagay dhinac kamida ayuu la safsayo ID ayuu garab ka saaray khilaafkaasi Cabdi Raxmaan isku deeyay inuu bal isku soo dhaweeyo waawaan ta labada dhinac ka dhaxteegay mudajiyo intii uu saalka joogay caqabada noocmaab ka kumay uu isku deeyay wuxuu halka uu joogayna waxa aydan Soomaaliland in la soo taasna waxaan garanaynaa des dhowr iyo wax weyn 20 sano kadib ay Soomaaliland dunidu u sheegtay in ay qadiyadooda ka wada hadlaan Soomaali meel aan dawladdi jirin deeyad kala hadlaysa wax Cabdi Raxmaan Xiliga waxay dhimankay in dadkana la heshiisiyo la nabadeeyo dawladna ay yeeshaan dabadeedna ay marka Soomaaliland ay deewada hadli karaan oo ijmaad marka taas intaasan en waatay waxa guntiga gabadhu ku isagana barnaamijka en Cabdi Raxmaan waayaha uu soo noolaa iyo dhiganaha lagu qoray taariikhdiisa si guud loogu ururiyay en siyaasiinta waqtiga noolay waxay ka baran karaan dhacdooyinka abaa maxay ka korosay way badan tahay siyaasiyiinta maanta Soomaaliland jooga waxyaaba ay ka baran karaan qaar koodna inta badan ay soo gaareen badii Cabdi Raxmaan oo talinaya xilliga jabhada iyo xilliga Soomaaliland wax laga baran karaa Cabdi Raxmaan oo gaamintiisu waxay ka dhaqaaqaysay isu keen oo xukun in dadka la ururiyo la isu keeno dabad la xukumo wax ay ka baran karaan marka koow inaanay hoggaamintu ay tahay tudale hoggaamintu aanay ahayn cunfi hoggaamintu aanay ahayn wax weeyaan xaalad abuur
hoggaaminta aan ay ahayn umado la kala irdeeyo hoggaaminta aan ay ahayn waxa weeyaan ficilta intaabaynaan hoggaaminta iyo qof hoggaaminta aan ahayn qofka hoggaamiyana ay ku tahay de waxyeelo umadiisa u geysanayo waay Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa mabdaciisa ugu weyn iyo wuxuu ka shaqeynayay aasaasii saldhig u ahaa waa mar walba badbaadada umadeed koo marka waxaan leenahay waxay ka baran karaan hoggaamintu inay tahay badbaado umadeed ee aan ahayn waa umada oo haadeel iyaga la iska horkeeno ficilta oo mesela ninka Cabdiraxmaan marka dhageysto khudbada boorama markuu ka soo sheekay Cabdiraxmaan waxyaabaha xilliga ku dhacay wuxuu ku dambeysiinayaa in aan xilliga ficiltamin waayo de qofka hoggaamiyaha inuu umadiisa la ficiltamaa waa munuusqaan sideedabana haday dhacdo qof hoggaamiye umadeed ah oo kuwii uu isagu madaxweynaha u ahaa la ficiltamaya de wax weyn wuxuu ka mashquulay qofkaas ilaa hadii uu hayo shaqadii hoggaamin umadeed oo umad sahan ugu maqay oo umad nolosheeda dhisayo oo umad wacyigeeda wax ka bedelayo oo umad dawladnimadeeda dhisayo waqti uma heleen de wax weyn ficiltanka in qofkan uu kan baarisayna inta waqti uma heleen waxa sabab ka maxay waxaan isinuu inuu yahay de qof shaqadii loo idmaday ee hoggaaminta ay ahayd umadda inuu hoggaaminayaanu ahayn ee uu hayo mid kale marka waxay ka baran karaan oo kale siyaasadu inaan ahayn dan shakhsiyan loo soo galo lixdan sanadood oo Cabdiraxmaan imika de Soomaaliland guri kuma leh walaal xaaskiisoo nooli de kuma jirto guri dowladeed iyo guri waxa weeyaan uu lahaa toona waxay ka baran karaan inay siyaasadu tahay waxa loo soo galaa waa adiga ummadaada waaqiceed iyo waxa aad aragtay aad isleedii wax xalin kartaa sidaad wax uga qaban karto inaad siyaasadu soo gasho taladii ummadaadu timaado laakiin de seven kan imika aynu marayno waxa weeyaan de madaxweynayaashii waxaan kala galinay ba ganacsatadii oo wax weeyaan heerka ay marayaan iyagu marka qof tan shakhsiyeed ugu jira oo ama xoolo ama hanti badan ama waxa weeyaan isagu dana gaar inaan siyaasadu dana gaar ahayn dana umadeed ay tahay hoggaamintuna dan umadeed ay ka shaqeysay dan gaar aanay ka shaqeyn oo qofka hoggaamiya tiisu ka taga si uu umada iyaga u kala wado oo sameeyo waxa kale oo laga baran karaa inay tahay hoggaaminta aragti war ummada inaad haysa halkeed u jeenaysa inay jaantaar uga noqonteen qof aan garanayn ba wax weyn sawir u ahayn ba qaran dawladnimadu doonayaa maxay tahay qaabku doonayaa inuu ummadiisa halkeed gaarsiiyo ayaa tala ummadeed ku soo booday dabadeena waxa maalin badan ku dhufanaya waa inuu waxay ka baran karaan hoggaamiyuhu inuu dhiso horta marka hore muxuu doonayaa inay u qeyxantay oo Cabdiraxmaan de markuu SNM soo galiyeyna wuxuu doonayaa uu garanay tiibu deena ku dhaqaaqay markuu SNM gudoomiye uu noqdayna halka doonayaa uu garanay in aanay u qorsheysnayd in ay u qorsheysnayd waxa uu doonayo xurriye in ah in la rido nidaamkiisa yadare iyo ummaduna ay ku noqoto dalkiyo xor ah waxaad ku garanaysaa de lix bilood muu ilaadeen ummada muu ilaadeen lix bilood ba insha Allah taala de qorshu lahaa marka uu garanayo wuxuu doonayaa halka uu gaarayo dabadeena halka uu maray inuu garanayo haduu iska soo gali laawun uu fadhi ilaadeen sidii madaxdii ka horeysay marka inta 10 ka sanadood ka dheer ba fadhi inta oranahii ballaadhnaa ay sheegin jireen haa intiba marka gudahaan waxay ka baran karaan Cabdiraxmaan noloshiisa ragga maanta jooga siyaasiinta war ummaddu u shaqayn bay mudanta yeenaad into laakiin ummadda inaad mashaakilkeedii mashaakil ku darto inaan hoggaamintuna aanay nooc ahayn oo waxa kale oo laga baran karaa xilku inuu yahay Cabdiraxmaan Axmed Cali xilku dee meel qof waxuu iska leeyahay maaha eeg mesela Cabdiraxmaan Boorama isagoo awoodi dowladnimada haysta horta dee sidii sharciga ahayd goli dhexay ahayd inuu fariisto baarlamaana ayuun baa lagu dooran karay madaxweyne haddana maxaa dhacay in qabaailkii waxa weeyaan beelihii oo dhan isii maadaan shirweyne beelad u noqday in marka kooxii mucaaradka la mariyay in la yiraahdo doorashada la galo Cabdiraxmaan wuxuu sameeyay eeg isagoo sharci haday tahay sharciga haysto goli dhexay ee baarlamaanka fariisan karay oo haday tahay awood ciidankii ah dowladda iyo golaha dhaqan baan ku hayay islaam tahay goliga dhaxan oo gacanta ku hayay golaha dhaxan oo haysta oo ay haday dowladda awood tahay awoodii dowladnimada uu haystay iyo ciidankii oo haday qabiil qabiil tahay de wax weeyaan nin ka soo jeeday uu yahay deegaanka weyn ee uu ka soo jeeday intaas bay isagoo haysta ayaa ummadii meel wada joogta oo door biday ummadii isaga ayaa fudud yaa fudud ilaa hoggaaminta aasaaskeedii asalkeedii waxa weeyaan ummada inaad u badbaadiso laakiin ummadii haddaad maalinta uu Cabdiraxmaan kursiga meel la istaag la gabar ma mushkiladii ummadeed buu mushkilad ku siyaadinayay markaa mise iyagu waxu taraya waa maya
مركز هجاميته إنه جو أنقاض شتاعي إيهنا تاعي مركز أمضى هذا إيه أدوكو عاد فضو دينا أدوكو مركز بحضو إيهنا المشاكل كاجو أمضى أجرة أنا قاعد أدوكو سيسا وبيده إلا وحول دورن تبعنا ديا جحليسين إنت عايز كبر وتحي أدنى مصنع قراء إن أقدام بين إن واحد شراء شن يتكون كيمي يكون سكال بقول كوبي ساشنكي إن كون كراي برا لو كنا واقعي ما لحبنا نيجي سومالن بل هذا عبد الرحمن دور نوع ما بقولها كنا واقعي استكون كا إن لسان عشدي ما لحبنا نيدا سيدوك على إن يكون واقعي بالورن كرا إن ما لحبنا نيجي سومالن دي بلا سرعة ما لحبنا نيدا دور عبد الرحمن كل هاي ده تعرف نجوي سكان ده كانوا يسمون يمادين ما أنا طبعا وعرفتي ده كرتي داس يهو بعمل تاع قفل هاي يسكان لها أنت قول يسوسيتي marka abd alrahman saaxadan ah iyo golahan la fadhiyay dadku ay fadhiyay waxa fadhiyay deegan dadkii qabaajii Soomaaliland oran yak markii hore ee jabhada oo reer kali ahayd oo isna mahayd oo markaa ay saaq ba ahayd ba ay gudoomiye waha laakiin hoggaamintiisu waxay keentay markii la soo galay inuu inta ma meel isugu wada keen inta badan wax isugu keenay in nabad wada lahaansho isqancin iyo wada hadal deen markaa horta wuxuu ku lahaa saaxadan oo dhan bismiye inay dadku isu yimaadaan mid laakiin aan isagu garanayn baa sidee ku timid golahan iyo dad kale oo isuu yimaadaan baa daysagu maalinta caadifad la wareegay oo ama waxa sala xumeeyay ama waxa weeyaan sida laha marka Cabdiraxmaan Axmed Cali wixii isagu marka aragtii uu arkay ah dariiqa ee la isku mahayo talada in Soomaaliland aayahayda ka tashaacidna isku mahayso wixii uu arkay isagu dee talada oo ahayd warta sidaasayna sideen wixii lagu marnaa iyo halkeen dariiqay ugu dhow ee lagu dib mudanahay imikan u dhibaato kale ka soo baxnay ayaa deey lagu wada ahday markii hore go'aanadan boorishitaag waxa keenay deey qabaylka shiray markii hore qabaylku baanay soo gudbiyeen haaja aadan barado ha ayaa marka ku dhawaaqayo deey afayankii waha kadibna go'aanada waxa loo soo gudbinay kooni dhexay isnaan oo lagu daray qabaylka isnaan marka ka maqnaa oo doon ka baarma si ay sharci uga dhigan soo jeedintii ee waxa weeyaan ee go'aan qabaylka odayaashi qabaylka taas waxa ay markaa ay shirkii fadhiyay markaa muddooyin ku xigeen ka furay markii hore shirka golaha dhexe ee Jaad Cabdiraxmaan baa yimid sidaas ay ku imanaysaa waa aan ki goonishitaa jumaysan oo tahay dowladeen taas waxaan ugu dhan halqadeenani oo kamida barnaamijka taxanaha ee qalin iyo la kulanka qoraaga doorkani waxaanu diirada saarnay ama baa inu garfeenaynay dhiganaha la magacbaxay taariikh nololeedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliland Allahu naxariistay Jaad Cabdiraxmaan Tuur waxaan ay ugu marti ahaa qoraaga buugaasi u qalin qaatay وعبد الغني عبد الله آذن واحد برامج كنا على بدين سود الدهي أنا قا خدير قودمي ودوبستي سيد برالي يولي وفرس مادي عبد الساق اسماني دلهان توحن كل عارفين نايت نفوق كل بدونه برامج كده دم بأمان الله في عايز احيانا متكاش يا سماع ما شاء الله سيح محاذ كش بصري واحد كش بتحيل مفرم طبان دولار بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لبات هم بات كش بان كرتا